dhamaystirka dhismayaasha heekalka dawladnimo waa doorka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya oo hoggaaminaya madaxweyne Biixi. Maareynta biyaha iyo buudhiga biyo xidhnada dhaamka ugu weyn ee Soomaaliland ayaa la hirgeliyay. Kor u qaadista maktabadaha akhriska iyo qoraalku waa tallaabooyinka taabagalay. Hirgelinta xarumaha kaydka raashinka qaranku waa halbeegyada horumarka. Hirgelinta banka dhexe ee Jaale waa higsiga himilada qaranka. Dhismaha ciidamada ka hortagga masiibooyinka dabka iyo xarumahoodu waa hirgelinta hoggaaminta xukuumadda. Hirgelinta bariishada, isku xidhka iyo fiditaanka magaalooyinku waa waxqabadyada ee hirgalay. Tokeydka calafka xooluhu waa tallaabo kale oo hore loo qaaday. Samaynta wadooyin casri ah oo la jaanqaadaya kuwa caalamkuna waa tiirarka dhaxal ee taagnaan doona. Dhismaha xafiiska xeer-raadinta, dhismaha xafiiska xanaanada xoolaha, dhismaha saldhigyada, kordhinta iyo ballaarinta xarumaha kale ee dowladdu waa waxqabadyada hirgalay tuutarada dalka ayay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Taxanaha barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa waxqabadyadaas iyo kuwa kale oo ka hirgalay magaalada Gabiil iyo caasimada gobolka. Saabka gobolka Gabiil Cabdiqani Maxamuud Jure ayaa markii loo soo magacaabay gobolka Gabiil waxa uu la kowsaday waxqabadka xukuumadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kirkilisay gobolka Gabiil. Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ahmay dasinaysa hirgelinta mashruucaha iyo daboolida baahida bulshada ayaa waxay gobolka Gabiil kirkilisay in ka badan 15 mashruuc kuwaasi oo kor u qaaday hannaanka dawladnimo iyo dhamaystirka xarumihii loogu adeegayay bulshada.